tan markaan u imaadana inaga baarlamaanka soo lama marin oo aadkaba waxa weeye ummadda waxaa ka wakiila waxa la yidhi Parliament is the sound of the people. Waxa ka wakiila baarlamaanka xusba hadduu yahay MP-yada naga wakiila mooshinka ka hadlaya ishiisoo ka hadlaya maaha inaan habar kastaba ka tasho de hadday fuliyeen oo baasgareeyeen de maxay noo yaalaan waa sharci waa sharci waa sharci qaabka dee waa la fuuteen wax kale sameeye xildhibaanka waxa weeyaan order and order ee jiraa dukii madaxweynaha South Africa maanta dhisa South Africa madaxweynaha qudbadeenii idigu waxa doonaysaan meel ugu doodiyaan fertilizer waxa weeye ninka baarlamaanku inuu kursigiisa fadhiyaa uu ka doodaa uu food kana ridaa awood baa la siiyey maa inuu dagaalamo maa meesha food ka ridaa maa xasanad baa la soo maa xasanad waxa weeye laakiin hadda yow meesha buu ka sameystay xaq baa la waanu tahnideynayaa saleebaan si raganimo buu iyo hogaamiyey strong soo doodin oo wakiil maaha dowladdu waxaan danteenay bay ay qabanaysay kula tahay waxay kula tahay inuu dowladda inaga madaxdii anagu ugala jeclo badan ay dalkeena ee u dhaartay ee xilka la saaray islaanta ninka qaad caaqilkaaga tootood ayaa caaqil badan kula tahay galeen waxa sal dhag yahay baa yaa yidhi caaqilka ka hadal aloo maan joogo war xidh lahaan haddaan joogo madaxweynaha.